korontada ayaa si tartiib tartiib ah loogu soo celinayaa meelaha qaar ee dalka Pakistan kadib markii xaalay korontadu ay ka dagtay gudaha waddankaasi. Dhammaan magaalooyinka dalkaasi ayaa xaalay waxaa la soo sheegayaa in ay galeen leyr la'aan. Guusi ahaan waddanka oo dhan ayaa si lama filaan ah xaalay u galay mugdi mar saacaddu markay ahayd 12:00 habeenimo. Mas-uuliyiinta dalkaasi ayaa shacabka ka codsaday in ay istaajiyaan, hase yeeshee waxa ay ka digeen in ay qaadaan koronto dhowr saacadood ka hor inta aan adeega korontada la soo fasixin. Waa Hibo Ibrahim Ismaaciil, Star TV, magaalada Hargeysa.